najax children's home haradan waxa lagu koriya ay taamsamo ha iyo maalinka secondaryga malimu simama mashar ay najax waxay qabtaa secondary iyo primary iyo madrasada iyo ay taamka ee lagu koriyo marka mudiirka waxaan leenahay waa maasanta waana soo dhaweysay waxaa nagu soo dhaweysay wanaag iyo caruurteena oo maanta qalin jibinayaan khaasatan kuwa madarsada waxaan mahad u celinayaa culimada magaalada oo ayakana soo xaadireen waxaa fadhiya jeemankii jaamacatu mustaqbal sheekh xasan waxaa fadhiya doctor tawane oo ka ah vice chancellorka jaamacadda mustaqbal iyo culimadii kale oo weynayda fadhiya meeshan iyo odayaasha xaafadda iyo hooyooyinka iyo ardayda marka warkayga waa iska gaaban yahay muhiimadda weyn waxaa weeye oo lama huraanka ah oo lama huraan caws jiraan maaho lama huraan waxaa weeye diinta islaamka in la barto lagu camal falo dad kale la gaarsiiyo dadka jiiraanka ay ogaadaan wanaaggeeda oo ay kuwa muslimka ahayn ay diinta loogu soo dhaweeyo oo ay diinta soo galaan diinta adigkii lagaama rabo inaad maaragtay aad ku dhaqmato waxaan rabaa inaad ku dhaqmato inaad ku dhaqmato oo iyadana wanaaggeeda aad dad kale u sheegto meeshan waxaa ku jiraan caruur gaarayaan 260 oo ay taam ah roome ah iyo rajooyin diinteenna suubanna caruurta noocan oo kale siira iyo waqti badan wax badan bay ka sheegtay in ilmahan loo gargaaro in ilmahan la garab qabto waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo magaaladan gaaris degan khaasatan weliba dadka degan buleyftiin oo weliba haddana najax u dhow qof kasta hooyo kasta oo xaafadda degan salaaddii inay soo marto waaya agoodsay ku baryeen iyo maajaajiran wax may cuneen mudiirka keli mas-uuliyad iyo maamulka ma saarno annakoo idinay naga saaran tahay in qof kasta oo ilaahay wax siiyey cuntada aad daadinaysiin biyaha la daadinayo ilmahaas hataa kabahooda in loo soo gado waayo inaad ku dugado maaho daa shan u gado daa laba u gado daa midka u gado haddaa darsin caana u keento daa darsin nanac hataa daad u keento nanac maalinta jimcaha hadda maalinta jimcaha nanaca loo keenaa egee masaajid jimcaha tukadaan nanac in loo keenaa rabo hadda wax kale wayso bulshada islaamka waxaa la rabaa inay isku noolaato bulshada islaamka sidii la aqaano waxaa weeye iyadaa iswadi kan wax heestaa kan kale wax siin marka waxaan rabnaa inaan il naxariis lagu fiiriyo najax children's home ay taamtan in il naxariis lagu fiiriyo madaarisa kale way ka duwan tahay iyada iyo young muslim madaarisyaha kale way ka duwan yihiin madaarisyaha kale waa caruura dhiganayaan guryooda ka imaanayaan hooyada usoo qabaynaysa cuntay soo siini kabay usoo xiri dhar bay usoo xiri galabti uu imaani xataa jacaylkaas hooyanimada kuwan ma haystaan hooyada way dhimatay aabbood way ugu dhintay waxa xataa madax u salaaxay malo ilmihiinagii cidinimo aabbood baa madax u salaaxay marka dadka buleyftiin degan ee magaaladan degan oo maalqabeenka oo tukaamaha leh xoolihiina way badanayeen xagga maarta ay taamta hal soo fiiri il naxariisa lagu soo fiiriya meeshan iskool fiicana meesha kadhisa oo secondary hadda imtixaanka marka u wareey hadduu sameeyey way baaseen
hukaba school hukaba primary danaka fiido wan ka bixina secondary sijuu tu lipa fees mwalimu bazari sijuu kupatia ulipata ngapi hal milyan iyo todobo boqol oo kuraan seenay carruurta ay taamka oo meeshan hal milyan todobo boqol oo kun oo naloo keena oo ay taamka meeshan waa kan anima dhihin ninkii macalinkii hadlaya primariga afarta qol waa dhiseyna sheekh principal afarta qol waa dhiseyna anaga lacagtiina idi hayna lacagtii maa dadweynaan haynaa iskuulaan idi ku dhisnaa